Dunidu waxay ka daashay isticmaalka shidaalka iyo dhuxusha. Nidaamka in qoraxda laga dhaliyo tamar ee loo yaqaan solar panel wuxuu xal joogto ah u noqon karaa inaynu helno koronto nagu filan. Balse halkaas waxa ay caqabado dhowr ah. Si koronto looga dhaliyo qoraxda waxaa loo baahan yahay in soolarada la dhigo dhul bannaan kaas oo hela qorax ku filan. Hadda waxaynu haysanaa dhul ballaaran oo saxaro ah oo aan la isticmaalin, waana saxaraha Afrika kaas oo aan hubno in maalin walba laga heli karo qorax. Haddii saxaraha Afrika aynu ku daboolno solar kaliya 1.2 boqolkiiba, waxaynu heli karnaa koronto ku filan guud ahaan caalamka. Haddaba sidee uga guuleysan karnaa caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale? Sidee mashruucan u bedelayaa cimilada saxaraha? Caadiyan, solarka waxaa loo dhisaa si looga hortago isbeddelka cimilada. Haddii aynu saxaraha ka dhisno solar, waxaa laba jibaarmi doona roobka uu helo, waxaana kordhi doona 20 boqolkiiba dhirta halkaas ku taalo. Waxaa kale oo la isweydiin karaa, haddii aynu ka helayno tamarta aan u baahannahay, dhirta halkaas ku taalana ay kordhayso, haddaba maxaynu sugaynaa ma halkaas ka dhisno solar? Waa wax weyn in la soo saaro koronto ku filan dhammaan dunida, waxaana laga walwal sida tamartaas qof waliba ay ku gaari karto. Halka ugu horeysa ee loo dhoofin doono tamartaas waxay noqon doontaa qaaradda Yurub. In ay Afrika tamar dhoofiso waxay wax weyn u tari doontaa dhaqaalaha qaaradda. Xilligan la joogo, xarkaha koronto ee Afrika ma ahan kuwo la isku halayn karo. Waxay u baahan yihiin in la dhiso xarga gaaraya 800 ilaa 3000 oo kiiloomitir si ay koronto u dhoofiso. Xargahan inay koronto geeyaan meelo fog waxay sababaysaa inay yaraato korontada 10%, taas oo mashruuca ka sii dhigaysa mid aad qaali u ah. Dhinaca kale, qaaradda waxay caan ku tahay dowlado aan xasiloonayn. Maalgeliyayaashu waxay ka walwalsan yihiin mashruuc sidaan u weyn oo ay ku baxayso balaayiin dollar wuxuu u baahnaan doonaa inay ka qayb qaataan dhowr dowladood. Haddii mid ka mid ah dalalkaas uu ka dhaco qalalaase, guud ahaan mashruuca wuxuu noqon doonaa mid burbura. Haddaba waxaa wanaagsan in marka hore lagu bilaabo mashaariic yaryar kaas oo koronto gaarsiiya tuulooyinka Afrika. Mahadsanidin.